ururka samafalka iyo taakulaynta Tusma Foundation ayaa deeq raashin ay ugu talagaleen in ka badan 70 qoys subaxnimadii hore ee saaka ku kala diray gudaha magaalada Burco. Raashinkan ay ururka Tusma ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameynta xoogan ku yeesheen ee ku nool deegaanada ka sareeya xuduudka Soomaaliland iyo dowlad deegaanka ee dhanka hawdka ayaa ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka noocyada la isticmaalo iyagoo qoys kastaba ugu talagalay safar dhameystiran. Maxamed Cali Jaamac Bagad, wakiilka ururka Tusma, ayaa ka hor intii aanay kala dirin raashinkaasi ka waramay deeqdan gurmadka ah ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah alxamdulilah wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Saad wada aragtaan kolley halkan raashin baa yaala. Raashinka waxaan ugu talagalay kolley annagoo ah ururka Tusma Foundation inaanu adilaay ka dhigo u dirno dadka abaaruhu haystaan hawdka jooga, dadkaasoo adilaay ka dhigo ku nool wixii xuduudka sareeya oo hadiyo jaraalo dadka xagga iska jooga inta badan way iska helaan mucaawinooyin. Marka waxaan ugu talagalay maanta haddaan nahay ururka Tusma inaanu dadka hawdka sare jooga inaan caawimadan yar gaarsiino. Caawimadan oo qadarkoodu dhan yahay 70 qoys aan ugu talagalay oo qoyskii baan ugu talagalay maxay ahayday bariis iyo baasto iyo sokor iyo saliid iyo maxay ahayday caano iyo shaah madow. Qoyskii baan ugu talagalay inuu 6 ay kan qaato. Haddii la ay ka dhigan hadee sida ugu dhaqsa badan leenay aan u gaarsiino. Waxaan maanta markaa ka rareynaa magaalada Burco haddii la ay ka dhigo. Waxaan jecelahay haddii ilaahay ka dhigo dadka loogu talagalay inay gaari doonaan. Annagoo ku hadlayna markaa ururka Tusma Foundation, aragnana dee maxay ahayday xaaladda abaaraha ka jira dalka iyo dhibta ay leeyihiin. Waxaan dee kolley wax dadka kafeeya maahama wax wada gaaraya, laakiinse waxaanu muujinaynaa inaan dadka dareenka la wadaagno oo haddii ilaahay ka dhigo aanu haddii ilaahay ka dhigo dadka la yar qaybsano dhibaatada iyo baahida ilaahay keenay. Waxaana dee wax bilaadan saari kara maaha, waa wax ilaahay saari karo. Ilaahay baanu ka baryayna haddii ilaahay ka dhigo inuu shaafiyo oo dadkan raxmad khayr qaba u shubo. Biyo iyo baadna haddii ilaahay ka dhigo ilaahay dee usoo sakhiro. Aad iyo aad baan. Dhanka kale, Sheikh Maxamuud Omar oo ka hadlay munaasabadaasi lagu kala dirayay raashinka ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey ururka Tusma, isagoo ku tilmaamay urur ka qayb qaata isla markaasina la qaybsada dadkooda duruufaha adag ee waqtigan soo wajahay. Ayran waxaan leeyahay wax weyn baa qabateen ururka samafalka ee muxsiniinta ee waxa weeye walaalahooda dee abaaruhu halakeeyeen waxa weeye mucaawimo wanaagsan bay waxa weeye keenteen. Waxa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dee miisaanka xasanaadka idin saaro oo aw halka ka soo saarteen wax ka khayr badan idinku bedelo. Waxa weeye ururka Tusma Foundation waxaan leeyahay wax weyn baa qabateen, wax weyna way taraysaa. Dee waqtigiina iminka aw bilow yahay, halka ayna ka wadnamaan leeyahay. Waana maxay tahay liidinka mahad celinaya insha allahu sidii loogu talagalayna way u soconaysaado way gudbi doontaa. Dee waxaan leeyahay halkaa dadaalka ka wada khayr fara badan haydin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, warbaahinta Top Dheer Today, magaalada Burco.